gaamina iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa ka qayb galay calaamosaarka madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo talada dalkaasi markii shanaad loo dhaariyay waxaana halkaasii faahfaahin ka bixiyay qaabkii loo qaabilay madaxweynaha Soomaaliland iyo guftiga uu hoggaaminayo wasiirka warfaafinta Soomaaliland Salaban Yuusuf Cali Koore sharaf baa noo tahay inaannu ka qayb galno xaflad ballaaran oo maamuus iyo qadarin ku mudan dhammaan geeska Afrika gaar ahaan ummadda reer Jabuuti waxaan ka mid ahaa wafdi uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ka marakacaynaa in maanta si mug iyo miisaan leh Jamhuuriyadda Soomaaliland loogu soo dhaweeyey iyo maamuuskeediina lagu buuxiyey goobta iyagoo ay madaxweynayaashu ka qayb galay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu caleemasaarayay goobta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha dalka Kenya madaxweynaha dalka Guinea Conakry madaxweynaha ku xigeenka dalka South Sudan prime ministerka Rwanda prime ministerka Somalia iyo prime ministerka Ethiopia iyo ku xigeenka prime ministerka Uganda waxa ka soo qayb galay 8 wasiir arrimaha dibadeed oo ka kala socda daafaha adduunka waxa ka soo qayb galay African chairka waxa ka soo qayb galay IGAD waxa ka soo qayb galay dhamaan organization ka ay ka mid yihiin EU da iyo ka Africa iyo Islamic organizations ka dhamaantood waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay milgaha iyo karaamada Soomaaliland lagu soo dhaweeyay iyo goobta iyo sharafta ay ku buuxisay milgaheedii waxaan qiraynaa hadaanu nahay waftigi ka socday Jamhuuriyadda Soomaaliland in dadka reer Jabuuti iyo madaxdooduba ay si milga iyo maamuus leh noogu soo dhaweeyeen dalkooda nana siiyeen protokoolkii aanu ka mudnayn ee ummadda reer Soomaaliland ka mudan tahay waxaanu leenahay ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Jabuuti waa walaalo aan waxba kala lahayn meel kasta Jabuutina waa ku nool yihiin Hargeysa iyo Lamidna way ku nool yihiin waa walaalo ninba marka uu doono dhanka uu rabo ka ganacsado kana kuna noolaado aad iyo aad baan leenahay Jabuuti waxaanu rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo baraare waxaanu u rajaynaynaa hoggaamiyahoodii cuslaa oo aan isleeyahay waqti adag buu ka soo saaray ayaa maanta dib loogu celiyay runtii caleemasaarkii waxaanuna isleenahay uu sii hoggaamin doonaa waxaanuna garanaynaa inuu yahay hayin hoggaamin kara ummadda reer Jabuuti iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba SS Ahmed Qani Star TV hawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ii xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada ii dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group